in waxa weeye uu u qori tuuro maadaama meherkeeda saacad wada dhacay oo isku goobna lagu aroosay waxa weye wax dee lagu kala farqiyo kalin aanay jirinoo arintii meherkey lagu kala saaray kala hororeysanay ani oll waxaa taalla waxa weeye inuu u qori tuuro qori tuurkaatuu ku dhaco ayaa habeenkaa wa weygoshxaqiiqatan ninku hadduu laba xaas guursado furaash qura mayuu labadiisii xaas waxa weeye ugu galmoon karaa asalaamu calakum wramatullaahi wbarakaatu ulanti waaan wanagsan daawad meel kastaaad joogtaa arunta guud ee telefishnka horyaal waxaa noogu martaya oo dhinacayga fadhiya jaamac wadaad jaamac saacadihii lasoo dhaafay muran baa ka taagnaa dhankii soaalka murankaas udheeeyey dumar iyo rag bal horta intaynaan muranka saacadihi ugu dambeeyay halka u ka bilaabmay intaynaan u jeesnin horta in intaasoo dumara isku mar la guursado ma sadexa haato ama lama hahaato حكمة حيتا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن شاء الله شريعة إنه وحي لرجل سي وحوي جوركا إن لجور سدو وحوي جورك وليبا لبديه نبينا عليه الصلاة والسلام وحوي لي بدي جوركا فإني مكاثر بكم الأمم fawaa-id fara badan ayaa markaa guurka in la badiyo ama xikmado badan baa waxaweeye ku jira xikmadahaasi waxa weeye waa xikmado rabbaaniga oo ilaahi subxaanah wa tacaala khalqigan abuuray ee sidan u sameeyey ee waxaweeye intuu ciid ka abuuray raggii waxaweeye xaawana feedi aadan calayhi salaam waxaweeye ka abuuray ayaa waxa uu kaleeyay xikam waxa weye baaliqa ah oo fog oo xeel dheer oo waxa weeye caqliga ibnu aadamku waxaweeye wax uu koobi karo oo uu arki karo aan ahayn oo ka wey waxyaabaha runtii ilaahay subxaanaa watacaalaa uu inagala hadlay waxaa ka mid a waxaweeye guurka waxyaabaha uu inaogu madno sheegtay waxaa ka mid a abuurkau inao abuuray waxyaabaha uu inagu madno sheegtay waxaa ka mid a inuu inoo yeelay aswaaj iyo waxaweeye xaasas دي الله سبحانه وتعالى إلهي آيات ضم بوبو سيليا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لا لقوم يتفكرون إلهي سبحانه وتعالى في هذه آية الكريمة وقف تقولي اشتاقا فهم يعني معناها وهو يقولك guurka ilaahi subxaana watacaala waxa uu tilmaamay inuu yahay aayad ka mid ah aayaadka ilahay marka hore wax la dhayeelsan karo wax lagu kaftami karo wax uu qof isagu ra-yi uuleeyahy uu ka dhiiban karo guurku waxaweeye wuu ka wenyay ilaahi subxaana watacaalaa waxyaabaha uu tilmaamay waxaa kamid ah wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha in waxaweeye lagu dego oo lagu xasilo oo waxaweeye naftu ay xasilooni iyo raaxa ay ku dareento إلى سبحانه وتعالى وجعل بينكم مودة ورحمة لحدين إلهي وحوي يالي نحاريس يوحوي كالقعيل إنا وحوي رير كاسي إن في ذلك الآيات وحوي وآيات آيات ووين با اله سبحانه وتعالى ويري وحوي بانا فامي كرا داد وحوي أو وحقراني أو عغل دير الشيخ شامع عديان وكان ما نوعين حكمة كتر <applause> تأين قولك وحوي يرسا لصورة في مران nin saddex dumara goob ku wada aroosay mid kale oo laba dumar goob ku wada aroosay sunihiinabiga maaha ni mamed beenu kaga dayana sunnihii wanaagsana sameynjiray saddex dumar lama arag mar inaan maqal sunnihii nabiga oo sheegasadx dumarmuadaamalab dumamruusadummarwduuamab dumar maruuamaarbwdarintaas waxa weye qur-aanka ayay ku caddaa قرآن كائن التصية إلهي سبحانه وتعالى مركو جورك كهلي أولي بخاصة سجارة وحوي رج أولي هلي إلهي سبحانه وتعالى وحويري فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثة ورباع وحوي إلهي سبحانه وتعالى وحوي وح جورسة ضمرك لبا جورك مركا وحكبلا ماي لبا إلهي سبحانه وتعالى سلا وشاقي وحوي اللبا والجورسنيه saddexna waxawey waa la gursanayaa afarna waaweye ninku waa gursanaya wixii intaa ka siyaada ah oo waxa weeye markay gabadhu xor tahay waxaweeye afarta inuu dhaafiyo looma ogola agga orwaa intaa udheer wamaamalikati maanku wixii adooma ah oo gacmihiinu waxaweye a maaragtay ay kasbadeenoo dagaalada iyo xarbiyada waxyaabaa lagu qabtay gaalada laga adoonsada kamid hadeer waxaweye hader ma hayno oo kuley n inaga waaqican aynu hadda waqtiga nool lahay waxa weeye addoommadaasi ma jiraan intaan dee kulley anugu arkay caqligeiu gaahsiisanyah innaga ma hayno dhulkeennana kuma noola marka waxa weeye maadaama ilaahi subxaana watacaala uu sidaa uga hadlay shareecadu miindaarka waxa weeye ay wax ku eegto laba qaacida waxa weeye u weyn labadaa qaacido waxa weeye shaygan ma shay banaanba oo shaqsigan u banaan mise waa shay ka xaaraam shaygu hadduu jawaas yahay oo banaan yahay oo qofka shay u banaan waxa wey uu yahay wuu sameyn karaa qofka hadii taxriim uu yahayna wuu ka joogaya dee wax u banaan oo uu geli kara maa marka arintan waxa weye culimada fuqahada way ka hadleen waxa weeye ninku waa wada guursan karaa caqdiguna waxa wey hadii dee wadadi aylahayd loo maro iyadoo wax badan runtii ay ka hareereysan yihiin barnaamijkana barnaamij aada u balaaran o xeel dheer u yay si weyn looga hadli karo ay tahay haddana waxaweye waxa qofka u banaa ninka inuu waaweye laba dumara inuu wada mehersado meherku waaahadiide dariiqiisi la maro oo shuruuddiisi laga helo waa ansaxaya inuu marwado mehersado culiadu waaay ka doodaan wawyka hadlaan ninku haduu sadex dumar ama laba dumar oo laba isu keeno oo ay kulanto waawey hortay mark agawawaiwaaabaodwwa aa cadi iyo meher baaadhahd meherka waawey wuu samayn karaa sida hortay axsankae wanaagsan waa inuu kala durkiyo marka shareecada joogno waa inuu waxawey kala durkiyo oo mid walba wa waqtigissiy sida asanka hareadtiaata w sida arinta labaad haddii ay dhacdo arintaas waxawey ay timaado orta caqdigoodu waaweye waa ansaxaya waa shay waxawey aamuran ka taagnayn meerka iyo guurkaas waa guursaweadarma waxaa ku jira waxaweye hadii uu mar arooskii wada yimaado culimadu waxa weye karaahay ku tilmaameen xaaran waxaweye ma gaadhsiisna laakin waxaweeye qofku waa u banaan tahay inuu sameeyo waxa weey waa samayn karaa maadaama waxa wey wax ka xarimaya oo nasi aanu olin taasna waxa weye intaasaa insha allau haddaaynu kala saarno e dadka laba kala saar wuu banaan yahay in afar la guursado wuu banaan yahay in laba la guursado in saddex la guursado wax diidaya ma jiraan saynu agnahay أنت مرة كذا لسيء هذا الحين أنت ولا دونه يجي نادا إفتين ككوكا بتوت سوى عنو إفتين سوى حوي صدق دمرة هل هبين هل ساع هل جوب مقوة ضارو ها وقوة ضارو سنكرة شرع ذي إنه وحوي مدي لي سوى وقش هاي أول العلم جينا جوه رياك هذي ووح كتب تكوكرا ما ها وح ما ركت يعني أقف شخصي يع عقل جي وح وحوي أي مدي ووينابا كهذي فوق هذا ها qaabkeebuu u taxliilinayaaba xataa timi haddii waxaweye ninkii wuu wada aroosay wuxuu isu keenay saddex dumara habeen buu isu keenay hal aroos buu wadageliyey qaabkeebu hadaba gubashii ugu qaybinaya ay adlaaagaarsimarkaa ahlulcilmigu waxa weye dhowr qeybood bay u xaliyeen qolo waxay tihi waxa weeyaan maaragtay haddii uu mar wada arooso oo goob ku wada arooso dee dumarku xuquuq bay leyii wan ogna xuquuqda ugu muhiimsan ee guurka laga leeya waxaa kamid a gogasho xaaskii waxawey dreer inuu reer degan noqdo oo waxyaabihii maaragtay dee lasu guursanayay ay yimaadaan waxyaabahaas oo kale dee ninki waa shaqsi waa hal qof hal qof markuu yahay ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye dumarka meherkooda u kala horhoreeyey oo bimacnaa maalmo u kala horreeyey wuxuu habeenkaa u hooyanayaa arooskeeda midda waxa weeye uguhomeher <muchos> horeysi a markamisaa daraooyikaasmarkk taatkutwqaaku tail aagoshe qeybta kale ay ka hadleen waxaa kamid a bal ka waran hadii u saacad qura dumar wade smarba adigii meelba lagu wada qabtay nikaai meelbu ka wada dhacay markaasna laba arimoodbaalagu taliiliy a wayaaba ay ku taliiliyeen waaa kamid a inay qaar kamid aqooda a ka tanaasulaan yain kara qokadin kara mark habeenagooshedale tanaasuso sidaaabaa ahllcilmiga ku taxliiliyeen ee saddexaad waxaa kamid a in waxaweye uqorituuro maadaam mhrkasaaad wadadaay oisgooba g arooay waawadlgu kala ariyo aanairi arint meher lagu kala saa kalhroreysa waataal waaw in qortot da ayahabeenka waaqiqatan waana si ahlulcilmigu ay ga hadleen markaa diinteenu waa diin dhamaystiran oo wax walba kahadash mara ilaa adkaas gaasisantai culimadu ka hadleen oo hore loo sharaxay oo aanay ahayn waxaa an maanta bilaabay adi aadwadumaru aq iyo uquubay leeyiii waaajia mid saddeguusanaya mid laba guusaaa o haddana waajibkii ay lahayd e dumarnimoa gu lahayd ee gobornimoa gulahayd

iyo lababa markii laga soo hadlay ilaahay waxa uu ihi hadii fa in kiftum an laa tacdilu waa ka baqdeen dumarki in adala sameyn kar wdan qo tiisoy maadaama uu naftiisa ogyahay waxa weeye hadii aa ka baqdaan ba ilahn cadaalad samayn karayn fa waid waa wey mid aiskaga ekaado ibnu kahiir waa mufasir weyn oo kamid a waxa weye meelaha maraajicda tafsiirka loogu noqdo aayadda marku dul istaagay wuxuu oanayaa ninku hadii waxawey a dumar badan horta naftiisu qiyaasaya hadduu arko inuu cadaalad samayn karo maalkiisana uu qiimeeyo uu arki karo inuu reeraha maalinana u qaadi karo awoodiisi waxawey xagga reegnimana uu qaadi karo waxawey way u banaanta walaagu gursanay lakin xagga mas-uuliyadda markay timado waa mas-uuliyadculus maaha guurku wax lagu ciyaaro maaha guurku wax baranki laga dhigto maaha <muchas> guurku wax lagu kaftamo guurku sidii de inagu anu waxaweeye mar marna hinacii dhaqankeena ka hadao dhinacii shareecadeenana anu ka hadallo runtii dhaqankan soomaalidu aada buu guurku sa u sharfanaa shay weyn oo masabad weyn kale oo meel weyn taagan bu ahaa shareecaduna waxa weeye dee way u banaysay laakin taxdiid baa jiro oo dee waxaweye way iska banaantay un maha qofkii mas-uuliyadbaa fuulaysa mas-uuliyadda hadduu kasoo bixi karo wu guursanaya nabiguna alayhi slaatu wasalaam aan ku dara waxa uu yihi ya macshar shabaab waa dhalinyaroy man taai aawa ninkii awooda inuu guursado ha guusao markaa maa g waa lagu maneyey laba maal ninkii waxa wey inuu reerkaa gogol ahaan qancin karo isu ar maalkiisa inu kqanin karou a ma-ulaqadi argaguusadaaaaaswaa wagaaa

sade bu guursanayaa saddeda doo mas-uliya iskama saaraya mi b kkoobaanay moa mas-uuliyad daradii jirtay aynu dadka kale intayn soadlan idinkaaba aybaa arinta orta lagulama qrsana dadkuna dee marka culimo la yiao ort waa bulsho badan y balaaantahy ninka culimada ahayna ninkii marja ahaaye umada laabanaysa waa safwadii ummada waa qofkii lagu daynayay ma qaba anigu inay waaweye dayac aggooda inta badan ka jiro haddiise ay dhacdo waxawey waa qof bashara wnu khaldami karaa waxna way kasii noqon karaan waaweye cudurdaarkeedna waa leeyahay waawey qofku hadii waawey ay wax ka xumaadaan waxawey dee inuu cafis dalbo oohagaajiyosgwwaamas-uuliya waa mas-uuliya adag ama culimo ha noqoto ama waawey qeyrkeedba hanoqote maaha mas-uuliyad lagu kaftami kara ama cid laleeya waar qofw aan awoodino

waxyaabaa ataa ahlulcilmigu ay kasii doodaa hoos markanu sii galoay aadka uga hadlaan ataa waa kamida ninku haduu laba xaas guua ra ura myuu labadisi aas waw ugu almoo kara dool kaa ogaasiwaa doodfog o qoto dheer mara hormarkguur badan laga hado waawey maadaama halkaa gaasiisanta culimaduy ku kala qeybsanyiii inuu furaah qura waawey way diideen waaaendmaadaam waxa weeye nabiguna caleyhi slaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gabadh in aan gabadh kale cawradeeda arkin markaa sidaa darteed waxa weeye hal meel kuma wada tegi karo laakiin guri dee ballaadhan ama afar qolo ama shan qolo dee waa dejin karaa reerihiisa ama meelo kale durugsan kala fogba inshaallah waa dejin karaa kaasi waxa uu ahaa sheekh jaamac wadaad oo inala falanqeynayay dooda ku saabsan iyo xikmadda ku jirta in dumar badan la guursado iyo sidoo kale xikmadda kale ee ku jirta in hal goob hal mar iyo hal saac لوضع راسه صدع دمرة لبض دمرة يا أفر دمرة بقى وعنا والتفاصيل كبي حني إسلام كان نكش شرعة يسوقه إيجي فسر يقاب كأي واجب كوكلي لا يجين يسدو كل واجبات كل راعيه هذه يوم جامع وداد أو برامج كاسين الفلقيني